aanu wanaagsana qayaarta wada naga daawanaysay ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sheegay in dawladdiisa ay diyaar u tahay in wada hadal ay la gasho dagaalyahanada al-shabaab ra'iisul wasaare xamse cabdi barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dawladda danmaag u fadhiya soomaaliya ergaga arrimaha bini'aadinimada u qaabilsan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo kulan la qaatay safiirka dawladda sweden u fadhiyo soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac oo maanta shir guddoomiyey kulanka guddihoosaadka golaha wasiirada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo kulanku la qaatay magaalada baydhabo wafdi ka socday hay-adda islamic relief maamulka gobolka shabeellada dhexe oo howlgallo isbaaraqaadisa ka sameeyey deegaano hoostaga gobolkaasi askar ka tirsan ciidamada dawladda ee lagu soo tababaray dalka eritreya oo maanta lagu dilay magaalada tan muqdisho intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka wadaag.